هذا واحد برني ان ار اس كو برني فور لوبس كان برني اي سيده هاوش انه فضدنيان مركا بلان اسكو دخدرنا سي ان وصلنا واخ معقول انا ابلكيشن ير سو اوريدي لوبس كو تقانا هكنا حكو جري ار اس وحاسب انا يا تسك مانجر ابلكيشن كاين هاكا ما كو سمينا يا واحد دو بي اس بي دا كان يغي خلنت هاي هاكا ما كو سمينا يا هيدر كو سمينا يا كان ليستس اما سيو تقاني باراغرافس سو مركو راح يكسن يا ليستس على يا يو ال اتش تي ام ال هذا على 10 اتش تي ام ال لو كنقو يو ال كو حليا او تاغن ان اوردر ليست كبعنا كنا حنا يا ال اي كبعنا ال اي غير حليا قبل ما حنا كسو وحراينا سو بحان ليست اوف ان هاولو هنا كسو بحان سو هذا الاريس كو كنقضو waxaan ku noqon faylka la oran jiray arrays waxaan rabaa list of howlaha inay halkan iga soo baxaan si ay iga soo bixi karaan waxaan rabaa inaan u yeedho waxaa la dhaho arraygan howlo soona dhex geliyo php cork so inside the ul waxaa sameysa php tags ay furaysa waxaa leedahay for i waa adigsan kartaa waxa inta aad kartaa haddii h i la mid tahay 0 h waa inay fiirata qaabkan qaab ka fudud u jira laakiin qor qaabkan islaana ka dhalina h plus plus ka bihi square ka xulina tagiski already halkan waa inaan furaa calaamadii square bracket ka hay space halkan waxaan ku xulayaa tusaale ahaan PHP loop kaan xiray calaamad wax weeye loop kar xid aga loop ayaan ka furay inside the loop halkaas ku xulayaa soo hadii aan refresh kareeyo waxaa soo baxay list of howlo laakiin afar ah okay laakiin yagi ma aha already si baan iyagu u yeeri karaa halkan aan soo dhaginayaa hadaba waxa la yahay PHP equal xid soo waxna echo waxaa soo saartaa howlo بعدين هكا واحد يحكي لنا اي هكا دافع انت هولو و اريجيني هكا نروح نستعمل تي 1 0 2 3 سو ما دام هكا اي نو تاغ انت هيش ثاني اي نو تاغ انت 1 0 الى 4 عند يحكي لنا على هيش ثاني اوكي بعدين نحرينا اوكي سوري هكا ايكو مبهني او طاح واحد نستعمل علامه ايكوال كا سو هذا نكون كوركيني يا اوكي aad iskuulka shaqada aad akhrisoo casharka ku noqo iskuulka waay ay sidan ugu soo baxda bal aynu ku darno mid kale waa sidan u kala jebin karnaa aareygeena wax dhibaata ku keenaysa hadda sida u kala jebisid let me aarey kalaan kusoo daray halka ayaan leenahay waxaan leenahay sidas examen صباح حساب كنا قشقة المي صوت صبح بهوي هاك واحد دور المي إن أي آي إن هتش تاتش كتشوكتو أفر ده لكن شن ده أنا كتشوكتو صباح حساب كنا قشقة هذا صو ما أنتوا من كوركي نحن قلنا يا إنه ممكن حاجة واحد قدر نبع حاجة واحد كشوف بدنا له صو داش نوت سيدا عادي كدون اسمها حاست وين استمع شاب بروغرامين كوس كلا دور دونت ريبيت يور سيلف هاكو شو العلن كورك هذا so halkan waxaan adeegsanaa h waa inay ka yaraataa county howlo waa inay ka yaraataa mar walba h taasi cadadka isku darka la isku daray howlaha county marka waxa weeye waa function ama waa shaqo kuu qabanaysa oo php da ku dhisan inay ku saarto aarayga cadadkeeda okay so haddaynu refresh karayno already weyno jooga hadday mid cusub kusoo darno oo aynu dhahno ama aynu laba ka saarno oo laba keliya ku soo reebno refresh kareyno yes so county maxaa kuu qabanaysaa hadeer halkan echo waxaa soo saartaa county howlo wuxuu soo saaraya already xaggaa tuub soo saaray ujeedaan labu soo saara haddaan wax kusoo darana wuxuu soo saarayaa cadadkun buu ku saaraya so laakiin mar walba ha ilaawina hakad u dhexaysid ilaa aarayga ugu dambeeya maahaana inta kale already saddex buu soo saaray mar walbana i waxay ka yaraanaysaa ama h taas waxay ka yaraanaysaa saddex
soo markan caqabad korkaa kaa qabanayso. Laakiin haddii mar walba halkan aad tiraahdo ha ka yaraato waxaa la dhaho lix cilad xataa kugu dhacaysa koorkaaga, waxaa ku dhacaysaa undefined offset saddex iyo afar iyo ma naqaanu dhahayo koorkaaga. Soo mar walba inaad adeegsataa repeatable functionska ama functionis kuu sahlaya hawshaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin, wabillaahi towfiiq.